wasiirada arrimaha dibadda Iran iyo Saudi Arabia ayaa ku kulmay magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, kulankii ugu horeeyay ee rasmi ah oo ay yeesheen diblomaasiyiinta ugu sareeya labada dal muddo 7 sano. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ee Al-Akhbaariya ayaa soo bandhigtay muuqaal kooban oo ku saabsan kulanka dhexmaray madaxda sare ee Sacuudiga iyo Iran. Barta Twitter-ka ay ku leeyihiin Amir Faisal bin Farhan iyo dhiiggiisa Iran Xuseen Amir oo iska can qaadaya oo dhoola cadeynaya sawirka dhaqanka Shiinaha iyo sidoo kale calaamada dalalkooda oo ka barbar muuqata. Labada wasiir arrimaha dibadeed waxay u gudbeen qolka shiraarka oo ay ku fadhiisteen kuraas ballaadhan oo ay ku sheekaysanayeen. Iran iyo Saudi Arabia ayaa bishii Maarij ku heshiiyay inay dib u soo celiyaan xiriirkooda ayna dib u furaan xafiisadooda diblomaasiyadeed muddo 2 bilood gudahood ah, kadib sannado badan oo khilaaf ah kaasoo kiciyay xiisadaha gobolka Khaliijka iyo colaadaha Yemen oo sii xoogaystay ilaa Suuriya. Labada wasiir ayaa kulankooda ku sheegay in dib loo furi doono labadii safaaradood iyo qunsuliyadihii dalalkaasi lahaayeen. Khalid Cali Ismaaciil, CBA TV, Hargeysa. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $10 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.